dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa sii holcaya maalmo uun markii ay xukuumadda Addis Ababa sheegtay inay qaaday howlgal ciidan oo ay ka baxday isdifaaca marxaladda furimaha ayaa si weyn isku bedelaysa guule ayay sheeganaysaan militariga Itoobiya inay ka gaareen jiidda dagaalka gulufka ugu xoogga badan ayay dhinacyada Itoobiyaanka isaga hor imaanayaan 4 aag dagaal oo bilowgii horeba ay dagaaladu hore uga socdeen waxayna kala yihiin aaga Gashane Warilu Shawa Jufro oo dhanka cafarta aaga Jufra laba maalin ka hor ciidanka Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyaadka cafarta ayaa la wareegay deegaankan oo marin muhiim u ah in la aado Waldiya oo ah aag muhiimad weyn ugu fadhida cidda xukuumaysa Dhisa iyo Kombolcha maadaama ay marin u yihiin gobolka Tigray labadan magaalo ee Kombolcha iyo Dhisa waa goobo muhiim ah hadda wali waxa ay ku jiraan gacanta TPLF waana aagaga ugu culus ee laga cabsi qabay dagaal inay ka dhacaan ha yeeshee cidda Waldiya gacanta ku dhigta waxa ay uga dhigan tahay labadan magaalaba inay goodoon galayaan militariga Itoobiya waxa ay ku wajahan yihiin Waldiya kuwaasoo qabsaday Jufra oo u jirta masaafo 76 kiiloomitir taasi waxa ay ka dhigan tahay docwareen xagga dagaalka 4 maalin ka hor sidaasoo kale Itoobiya waxa ay tabisay inay qabsatay buuraleyda Bati iyo deegaanka Garba oo u jira wax ka yar 44 kiiloomitir magaalada Kombolcha taasoo ka dhigan in la riixay si baan kooxda TPLF aagan waxa ay hayeen deegaanna ay isaga dhawaayeen ismaamulada Amxaarada iyo Oromada qabsashada buuraleyda Bati waa kale oo iyana muhiimad u leh dagaalka maanta mar kale dawladda Itoobiya waxa ay tabisay inay guul dagaal oo wanaagsan ka gaartay furinta Gashana lana wareegtay Arbit Aget Debeko iyo Dabo dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin ismaamulka Amxaarada kasokow dabeecadda dagaalka oo qalafsan deegaankan haddana difaacyada ugu adag ayay TPLF ku lahayd aagaga sida ka muuqata sawirro la soo qaaday maalin ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ciidankiisa u sheegay in buurta Gashane haddii ay qabsadaan wixii ka dambeeya ay sir durdura ku soconayaan waxa uu sheegay in cadowga soo galay aysan ka bixi doonin maanta wasiirka warfaafinta ee xukuumaddiisa ayaa sheegay inay qabsadeen aagagan magaalooyinka Kasigita Burqa Wima Jiftu Diraruqa iyo Alaala Sulo oo xanfara ayaa galay gacanta ciidanka Itoobiya waxaana goobahaasi tagay warbaahinta madaxa bannaan oo ka soo tabisay ficilo argagax leh oo dagaaladu ay sababeen dhammaan waa deegaanada cafarta ee bilowgii ahaa jihada ugu adag ee laga weeciyay kooxda TPLF inay qabsata magaalada Mille oo ah ilbowlaha ugu weyn ee dhaqaale ee Itoobiya iyo Djibouti isku xidha hadda jidkaasi waa ammaan sida ka muuqata maabka dagaalka furin kale oo dagaal oo ah deegaanka Shawa dawladdu waxa ay gacanta ku dhigtay magaalooyinka lagu magacaabo Moziza Molala Shawa Robert iyo Raza waana aagaga ugu dhow ee TPLF ay u jirtay magaalada Addis Ababa oo masaafo ahaan u jira wax ka badan 225 kiiloomitir waa aagag dagaaladii ugu cuslaa ka dhaceen waa dhul bannaan oo Tigray ay ku adkaatay ka gudubkeeda ha yeeshee dhinaca kale waa goobaha ay iska soo gaareen jamhadda Oromada ee OLA isbahaysigii OLA oo Oromo ah iyo TPLF dhex maray maalmihii ay soo gaareen Kombolcha wuxuu u muuqdaa mid fashil qarka u saaran maadaama Oromadu ay dhaqaaqi weyday oo ay dagaal sameyn weyday gudaha gobolkoodana dhaqaaqna ay ka sameyn weyday waana cadaadis fuulay oo hor leh duqeymo ayaa shalay ka dhacay goobo ka mid ah ismaamulka Oromada taasoo la xaqiijiyay inay fulisay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn laguna bartilmaameedsaday goob lagu tuhumayay inay joogaan xubno ka tirsan OLA oo Oroma TPLF waxa ay walaac ka muujinaysaa howlgalka military waxay qaramada midoobay u gudbiyeen cabashaha in duqeymo diyaareed ay saameyn ku leeyihiin xaalka dagaalka waxay sheegeen isirbeegsi lagu hayo dhankooda iyaga oo sidoo kale tilmaamay in diyaaradaha bilaa duuliyaha ee ay leeyihiin wadamo shisheeye ay howlgalkan qayb ka yihiin dhinaca kale xagga diblomaasiyadda Shiinaha wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa tagay Addis Ababa booqasho dhif iyo naadir oo aan hore loo sii shaacin ayay ahayd Shiinuhu waxa ay u muuqanayaan in hadda ay si weyn u garab istaagayaan xukuumadda Addis Ababa xilli Mareykanka ay dhabarka isku jeediyeen si baan ay ugu dagaalameen xagga diblomaasiyadda Washington way sii wadaa ka digitaanka weerarada argagixiso iyo xaaladda Itoobiya oo ay qeeladhaan ka muujinayso ha yeeshee
shiinuhu si qarsoon ayaa la rumaysan yahay inuu u wado xagga diblomaasiyadda iyo dagaalkiisa wasiirkooda arrimaha dibadda tegiddiisa Addis Ababana waxaa loo arkaa inay tahay farriin weyn oo loo dirayo xagga Maraykanka Ruushku dhinacooda iyana waxa ay wadaan wada hadallo qarsoodi oo ay la leeyihiin dhinaca Itoobiya ergeyga gaarka ee midowga Afrika hore ay ugu xilsaaray xaaladdan ayay u yeereen oo ay kulan la yeesheen waxaa la rumaysan yahay in Shiinaha iyo Moscow ay labaduba ka shaqaynayaan wax u muuqdo isku dubaridka xagga diblomaasiyadda Itoobiya oo ay doonayaan inay ka caawiyaan dhammaan ciidamada iyo fagaarayaasha siyaasadda Itoobiya dagaalkeedu waxa uu muuqan doonaa mid sii socon doona bilaha inagu soo wajahan madrasada Darul Istiqama oo uga barateen barashada Quraanka Kariimka kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karto Quraanka adigoo jooga gurigaaga meel kasto aad joogto waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqama wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo gmailada shaashada ku qoran Darul Istiqama daarta cilmiga shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay ku soo dejinaysaa khamiisyada shaararka iyo saraawiisha kabaha isbarbaarka bajaajyada dawooyinka faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda